maareeyihii hore dekedda berberin injineer cali cumar maxamed cali xurxur ayaa mar kale soo bandhigay sida beeshiisa u taageersan tahay xisbil xaakimka kulmiye isagoo oo munaasibada ku qabtay degmooyinka mandheere iyo laaskiil uu ku muujinayo cududda taageere ee beeshiisu la garab taagan tahay xisbiga kulmiye waxaana munaasibadahaasi maareeyaha kusoo berber istaagay salaadiyiintiisa cuqaal xildhibaanada guurtida dhallinyaro haween iyo waxgaradka beeshiisa hadalla ay halkaasi maareeyaha ka hor uga soo jeediyeen waxay tilmaameen inay si buuxda codkooda u siinayaan maalin inkaasi muddo dheer buu soo socday oo aanu ka soo talinaynay maanta waxaanu isla qaadannay inaan cuduudayada iyo codkaygaba aan u hanayno xisbil xaakimka xisbiga kulmiye anu si cad aanu taageeraynaa oon been ahayn oon ka noqon lahayn musharaxa xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi ayaanu taageersan nahay yahay inaanu annaga u daaweynta iidlaa ka muujino taageeradayada xusbiga kulmiyemuuse biixi cabdi ma nagin codkeena madaxa waa reerkaa la sheegay ee magacaale reer iidla la yidhaaho ayaa halkan imika joogta oo xusbiga kulmiye waa in ilmiyuqab lagu codeeyaa ilmooyinka reer iidle oo maanta isku caddaysay inay taageero muujiso xisbiga kulmiye iyo dadweynaha reer laaskeel oo taageero aad iyo aad u muujiyey rag iyo dumarba maanta asxaabtii mucaarad ahayd maayaalakaga intahay ma jirto waana gobolka saaxil codkiisa waxaa go'aamiya kambeelarka ugu khatarsan waa xaaji cali cumar maxamed xaaji cali isagoo wata cuqaashii iyo taageerayaasha xisbiga iyo beeshii uu ka soo jeeday hoos ahaanba maanta halkan waxa uu ka caddeeyey in marqofkiisa siyaasiga halkii horena u taageersanay ee xisbigii musharaxa uu ka yahay muuse biixi cabdi inuu taageeradii halkii kala sii waayo oo taageerayo maareeyihii hore dekedda berbera injineer cali xorxoor oo isaguna munaasibadahaasi kala duwan kala hadlay shacabkiisa mandheere iyo laaskeel waxa uga mahadnaqay sida cududda buuxda ay ugu garab istaageen ina uu taageero xisbiga kulmiye intan dadku shacabka maayo muddo markii joogo shacabka waxaa kusoo noqdaa awoodda doorashada maanta way soo dhawaatay inaku waxay dahayd kulmiye halkii waynu ka warrayaa madaxweyne cusub baa imanaya muuse biixi baa imanaya waxa weeyaan intaa waxaa ku darayaa haddii aan la yidhaahdo maalinta foodku waa maalin hawo badan aad iyo aad baa umaanta maalinta foodku maalinta foodka waxaa culayska saartaa sidee u fiirtay lahaydeen dad badan waa argeysa ka imanaya ayaa magaalada imanaya dadkana waa soo waweynaysaan waxa weeyaan inaad foodkooda habsami maha ayaa isku dayaysaan goorayn waxaan idinku mahadnaqayaa sidaa wanaagsan ee quruxda badan ee tiyari cidinay dhaqaale idin siin ama adduun idinkeen inaad soo abaabusheen ee aad shucuurkiina iyo dareenkiina iyo rabitaankaaga haysaan xisbul xaakimka kuumiye iyo labada musharaxee muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka aad u soo baxdeen ayaa waxaa leeyahay maalinka ku soo dhawow caasimadii madheere abdaal oo abaal badan ku haysa ood wax badan ka qabatay ood hiiliya oo in badan sannado badan la daba taagnay ood u hirgelisay biyo bilaasha waxaa kaloo jira taariikh baa jirta taariikhda qofku leeyahayna ma masaxanto cali waxaanu aamusanay inuu ka mid yahay kumbiyada tiyati yararkaada adag ee siyaasadda ee soomaaliland anu waxaan aaminsanaya maanta hadduu madaxweyne isku sharaxo baliig mi waxaan aaminsanahay hadduu maanta soomaaliya isku sharaxo eena goban baynu xog keeni karo ayaanu aaminsanahay ka sharayood ee uu soomaaliland joogay cali uu kala mu ahayn gobol gaara waxaan anigu ugu tagay caali gaabole dadna cali baan ugu tagnaa burmare markab tegayno waxaan tagay sayla waxaan ku arkay dadna waxaan ugu tagnaa cali baan ugu tagnaa burmara waxaan tagay awlal waxaan ugu tegay dad badan oo walibana dhallinyaroah oo agoonka gobolka awdala gaar ahaan magaalada camuud waxay dhahdeen mar kasta oon safar tegayno waxaan u baxnaa aan u tagnaa bermare marti soora ama nasoo dhawo cali xorxor markaa cali waa ninka siyaasa markaa aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa mubaarik nirigstar tv berbera